Bismillahirrahmanirrahim. Nakin wa negi lantar lantis akan fernisi wa mel kaha hidu winter. Nafu tu put butu wiyo wa hospital kelili bulaksen oo qalab qalabadiisa ay u dhigeen oo aan ku shaqeynaa anigu waxaan ahay Dr. Cabdirasaaq Xasan Cismaan oo ka shaqeeya oo meeshan ayna managerkiisa ama Dr. Kaar uga shaqeeya waxyaalaha aan qabno waxa kamid ah maxamed uu imakay waxaad igu soo gashay inaan ilkaha aan u xiray oo birtan dhalinyarta ama ilkaha qurxintooda sida loo toosiyo loo qurxiyo sababaha loo helo sida ilka toosan oo sida kuwan oo kale ah waa tusaale ahaan ilkihiinaysaa toosaan oo ilkihii xiirkoogu tooso dul iyo hoos ay isku qabsadaan ayaan ugu xidhayay inankan matalan tusaale ahaan wax ka saaray inankan afar ilig makaad igu timi waa cabiradiisii kuwani cabiradiisa waxaan ka saaray cabirkiisii sare kani halkaa ilig baan ka saaray halkaana ilig baan ka saaray dusha laba ilig baan ka saaray halkana ilig baan ka saaray halkana ilig baan ka saaray ilkihiisu saasay u qalqalloocin waa inankan kuu tuuban qaniyadiisu waa taas oo isku imanaysa halkan waxaa ka maqan ilig sare iyo ilig hoose halkaan waxa ka maqan ilig sare iyo ilig hoose ilkahan qalqallooca si ay u toosaan ayaa looga saaray kabacdi inankii waa inuu xidhnay waa tii aynu duubnay ilkihiisana imika way tooseen dhulkan bannaaneed arkaysay labada ilig dul iyo hoose ka maqan yihiin way xirmeen oo waxyaalaha aanu qabanno ilka qurxinta dhalinyartu ay u baahan tahay weliba aada waxaa loogu qabtaa waa dhalinyarta dadka waaweyn way inta badan qayb ahaan baa loo qaban karaa laakiin dhalinyarta aad ay uga faa'idaysanaysaa waxaanu sameynaa qiimo dhimis ballaaran dadka ilkaha aanu u xidhayno waxaanu u sameynaynaa qiimo dhimis ballaaran iyo hafta lagaga qaadayo si ay u helaan qof waliba u xidhan karo oo bishii uu wax u bixiyo waxaanu intaan sameynaa waqti kooban si dadku uga faa'idaystaan haddii aan la yidhaahdo ayaan u sameynaa sidaa dadku ila socon doonaa insha allah waxaanu sameynoo kale waxaa ka mid ah imika kani waa dentieri ama nanjer baa la yidhahdaa waa dadka ilkuhu ka maqan yihiin waxaanu iskugu dhex daray waa dahab iyo dabqi sare oo dhan kii hoosena waa kan waa labadaas fuq qofku waxbu ku cunaya waa qofkii ilka beenan ilka aanay ku hadhin waa kuwaasna waa saas iyagoo wadacadna waanu sameynaa waxaa kale aanu sameynaa ilka qaaliya oo imika aada loo sameeyo waa ilka corona imika ninkan waxaa ka maqan fool baa ka maqan dhool shiina waanu u dahaadhnay fool labadii fool waa cabirkiisii kani oo ilkihii ka maqan yihiin labadaasi ayaanu sameynaa qof walba waxaa la raacayaa layskama sameynayo midabkiisa ayaa la raacayaa oo waxa kala duwan imika ninkan oo kale isku dhinac baa ka maqan way kala yareerka waaweyn yihiin ninkan oo kale balagilkiisu waa casaan kanna waa cadaan shaqayskumale qof walba waxaa la raacayaa ilkihiisoo fadhiya oo midabkiisiya ayaa loo sameynayaa adeegyada aanu qabanno waxaa ka mid a daaweynta ilkaha buuxinta safaynta saarista samaynta waxaaliya wixii ilka ay u baahan yihiin ayaa loo qabtaa bulshada halka nagu timaada dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa shaqo hufan oo qalabkeegii iyo kiliniyiiyo nadaafadiisii iyo isterileshikiisii wax waliba ay wanaagsan yihiin inay halkaa kasoo gaadhaan nagaya dhantal si ay ula socdaan oon ugu daaweyno aan wax walo ay u baahan yihiinba ugu qabanno marka waad aragtaa meesha qalabkeegu waa u dhan yahay qalabadeeda haddaad u fiirsato qalabkeegu waa u dhan yahay waxaa yaalla waad aragtaa xafiiska waad aragtaa siday nadaafada u tahay qeybtii farmasigu way ku harsan tahay oo dabadaad ugu bixi doontaa marka insha allah waxaad arkaysaa halkan imika waxaa yaalla waa laba kursays dhinac yaalla labada kursi labadaba way shaqeynayaan laba dhakhtar baa ku shaqeeya aniga iyo nin kalaa ku shaqeyno oo la yidhaha carab nin kale oo carab cadina uu noo yimaadaa marku uu birta isaguna qeyb nagala qaata nala xidhay isaguna uu noo yimaadaa halkan waxaa yaalla qalabkii biraha safeynayay dhammaan way yaallaan ilgaasbadigii aan ku sameynay toban sano ka hor ilgaadika toban sano ka hor ayaan u sameynay foolka imika ku jira imika waxaan u qabanaynay waa safeyn wasakhdan casaysay kiisa ayaanu casaanka ayaa cadayn baanu sameynaa safeyn iyo jeekin aanu ku sameynay qofku waxa uu wanaagsan yahay inuu mar walba yimaado la xidhiidho dhakhaatiirta si uu ilkihiisu waxay qabaan ama waxa kusoo kordhay uu ogaado waayo caalamka saddexdii bilood ama labadii biloodba mar baa la tagaa dadka ugu badan waxay qaataan lixdii biloodba marbay tagaan way wanaagsantay sida ninkan kale intu u yimi ee ilkihiisa uu ugu sameynayo jeekinka marka dadka waxaan kulatalna qof walba inuu dhakhtar la xidhiidho ilkaha mar walba uga warhaya iyo nadaafadooda iyo waxay u baahan yihiin iyo wixii wax loo qaban lahaa mar walba oo la socday caafimaadkooda sidaa uu doctor cabdixasan cismaan raabi sheegay waxa weeye meeshu waa nageeye clinic weeyaan waa
waxtar u gaara qaybta ilkaha oo kaliya ta markaas waxyaabaha aan qabno waxa kamid ah sayliga dahabka ah qalinka cadaynta ilkaha buuxinta sifayntooda maydhista ilka karoonka ah iyo xilida birta iyo marka maanta dadka qaar waxa jira cidku u bukoodo oo iyagana cidkooda la safeeyo si ay qofkii cidkiisi uu halkiisii ugu soo noqdo cidkaasi waxa uu keenaa inuu iligii faantaxa yeesho iligii uu dhaqaaqo isagoo wax jugaho gaadho ku dhacdayba aanay jirin marka kaasina wuxuu ku fiican yahay inuu markuu cusub yahay laga hortago iyadoo qofku wuxuu ku karan karaa waxyaabaha uu qofku ku karan karaa waxaa ka mid ah bleeding buu sameeyaa iligii marka uu harsa cidkaa dhiiga cidkii dhiiga haddii aan halkaa lagu qabanoo la joojinin wuxuu sababi karaa qofkaasi inuu ilkihiisa ay beelaan oo ilka la-aan qofkii halkaas sabab uu ku noqoto ajku doonaba ha ahaadee marka cidkiigaasi kuma xidhnaa cidka marku bukoodo kuma xidhna da waa infection ku dhaca cidka marka waxaa kaana laga hortagaa iyadoo inta cusub yahay la safeeyo oo laga saaro waxaas waxyaabaha kale aanu qabano waxaa ka mid ah sida imikaanu doonin inaan kusoo kordhino ilkaha dhanjarka ah ee marka qofku garsoobo ilka kombiliida iyago oo flexible ah oo qofku aan waxba u baahnayn inuu xabad mariyo waxyaabaha noocaas ee imikaa dadku ay u isticmaalaan oo dhan ama kasoo koobnay si ay u noqoto shaqadu shaqo qurux badan qofkuna ilkihiisii uu ugu noqdo ilka qurux badan oo waxna ku cuni karo oo reliable ah oo ku raabsan karo cuntadii iyo wax walba u sahlaya waxyaabaha kale aan qabno dee doctorkii ugu horreeya soo wada koobay markaa alxamdulilah sa ku kooban tahay.